هدوم مدحوينو يسوق تاجر جبهت بري تولق قف قصته جبهت مسميسان يوكا جوابيا يو ورا يا جبهت مسميس كرت مرضو يسوق جبهت تاجر أولي عيد المدني وجبهت كشيء وادو قتيدو ويانين عيد المدني جبهت دو قتيدو قف قصته جبهت مسميسان فرتن يشان معلومات ما خنتن معلومات مدحوينو كام وصنا دعاء عيد كقرن خدعة ويان عيد كيلو ويدين ويات بابيسي ويان بانوان واركا وانا اللي ويدين تونا مدحوينو موسى وانا الدم بينو يرادو جبهت اللقاء بقول ذلك دحديس دمبي وي اذا ما دي سقرنكا هدي لا دوني عيد واحد دفاع فشل كان لا يلالي او هانتدا لا قونيا لا يلالي او اسكو درك دخدود لا اسكو دريو دولميغا لا اسكو دولميو ها لا يلالي مدحوين اساسا كله دواركي سينو ددكي مساكين تا دولكي وا لا ودا سار غدغو شقدي سو قبسان دونا هي ايدا خصي سو دن دمانتو دو وو ييري دونا وا ويدين دونا ايدو كنال كان كوسي دونتان انو وخان قبا هدي ايتوبيا دنينايسو او صفه شرعيه كو دونيسو إن الدكتة سيلع ما قشطه إن قرق وأقبله واجي كتير وأقبلنا أنا واحد لا يكون صوت ونسيجا لا يجا صوت دورته يا تريد تكاغي على كم الكاس صوت جديد بتاعه ووافق سنة إن الدكتة داسي ما دركت إلا ملك لي حلي بن محمد عبيب وكم إذا مدن يعيش أقولها وكيل هذا وقيب كم إذا ورفيديان كقول على ذي كان أيام مركو جور رئيس وحوك على ذي هذا الكاس يريد مدحونها سمال الآن كاسيو مدحونه كشجين وتاجر سين يهي عيد من مدنية أو بلاد وحنا تاجر هذا مدحونها وكتل المامي مش شرع درا geesta kale xildhibaan maxamed abiib waxa uu ka hadlay xaafada leenka booliska oo dhawaan xukuumadda Soomaaliland ay ka ratay dad shacab ah wuxuuna sheegay in xaafadaasi ay cid laga yibiyayba ay ku daba jiraanka guddi ahaan xildhibaan maxamed abiib oo hadalkiisa si wata ayaa wuxuu si weyn u taageeray damaca Itoobiya kaga jira dekada Saylac wuxuuna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in la soo dhaweeyo doonitaanka ay dawladda Itoobiya doonayso inay maal gashato dekada Saylac xildhibaanka oo muraha ayaa arrimo kale ka hadlayna waxa uu yiri qodob ka yiraahdo xaalad ma aragtay aqoonteena iyo diinteena iyo dhamaan ma aragtay waxa diinta islaamku inuu aaminsanahay saameynaysa oo ku saabsan ma aragtay walaalaha falastiin ee ma aragtay lagu gumaadayo hoygoogi iyo gurigoogi muddada laga soo bilaabay ilaa 1948 ilaa maanta waxaase maad aragtay markasta oo dadku shakiyaan oo maad aragtay ay dadka muslimiinta shakiyaan oo ay ka shakiyaan maad aragtay diinta ay amsiihiin oo ka shakiyaan awooda Ilaahay galiyay markasta Ilaahay awoodiisa hadana uu soo celiyaayo uu tusa in aan maad aragtay nasrigu uu gacanta Ilaahay ku jiro markasta oo muslimiintu isweydiyaan ayna nasrallah Ilaahay wuxuu oranayaa ala ina nasrallah qariib buu Ilaahay oranayaa aan haaji aadana fqalo aniga dugsiga hoose dhaxal lay ugu dhigay gabigiisa wax kamid ah Allah u naxariisay saaruukh ni tuuriyo niki toori bir haysta nimba tu awoodaba dil way isku tagayaa baa ku jirta haaji aadana fqalo ma sadid ma soo iskuulkii hoose dhaxal nagu dhigay saaruukh ni tuuriyo niki toori bir haysta nimba tu awoodaba dil way isku tagayna dil way isku tagayaan baa ku jirta nuclear powerka ciidamada la hashakooreeyay ee Mareykanka iyo reer galbeedka iyo maadaraytay dhamaatooda diba fadhiyeen waxaynu daawanay duufaankii qasa in subax kaliya 5000 oo lagu fasaxay maadaraytay qori oo ay dhulka hoosta lagu sameeyay oo maadaraytay xisaar dad ku jira oo la go'doomiyay oo maadaraytay briisku sidoo meel u maray adag tahay ayaa Ilaahay bilaadku markuu fikiro ee Ilaahay awoodiisa u dhiibto halkaasay ka cadaato Ilaahay wuxuu tusay in dhulka hoostiisa lagu sameeyay qoryaha Israa'iil khalkhaliyay ee 2000 qof dadka ku dhaw ka dilay ee kumanaanka kun lagaga dhaawacay ee argagaxa ku riday maadaraytay gumeystihii yuhuudda ku riday dhulka hoostiisa lagu diyaariyay basharku markuu Ilaahay awoodiisa uu dadka tusayo saasu kala tusaa dad badan baa aaminay in dunida la kala sareeyo inay maadaraytay jiraan dad wax waliba og Ilaahay unbaa wax waliba og sorry Ilaahay unbaa wax waliba og inaanay wax waliba ogeyn wax ku cadeynaysa sirdoonkii muusaad iyo kii galbeedka iyo kii mareykanka waxay ku fashilmeen inay ogaadaan abaabulka ay ku jiraan maad aragtay falastiiniintu ilaahay baa weyn ilaahay baa weyn ilaahay maad aragtay tusay awoodoodu inaan ciidina nabad ku ladi karin qaarna aan xisaar ku jiri karin ayaa weyn maanta dadka soomaalidu meel joogaanba waxay isku faaniyaan anaa geesiya anaa reer hebelo dagaaliyahana anaa maxayga dhulka mariya iyo anaa maxay mariyo ku faaniyaan dagaal xaqqa ninkii dooniyo Soomaalida waxa la waaka Falastiin yaa lama yaalo halkan ma yaalo laascaaro ma yaalo qorulugud ma yaalo ma yaalo xamar meel ma yaalo muqdisho ma yaalo boorama ma yaalo hargeysa ma yaalo dagaalka xaqqi Falastiin buu yaala ninkii dooniya doonta raaco halka tub
waxba dadka masaakiinta ee dhulka joogjoogay geelogii xoolagii eegana waxba yaan la isku dirin inta waynu leenahay waxaanu leenahay waliga ha aamini ninka cad baa wax liba ogey ilaahay baa og qofka wax waliba ogey waayo waa ilaahay wey caliimu khabiirku waa isaga shadiidu ciqaabku waa isaga qof wax waliba samayn kara ma jiro ilaahay baa samayn kara mar haddii maanta ay xamaas oo urur yara maaha falastiiniyiinta oo dhan ay argagaxaadagood ku rideen oy gilgileen dunida qayb baanu ka nahay allaahuma ansurhum allaahuma ansurhum allaahuma ansur ilaahay u gargaaran lahayna walaalaha muslimiinta waayo haddii reer galbeed maraykan 30 dowladood oo midoobay ayaa ogeydeen ayaa subax keliyata wax ka dhaqaaqeen afghanistan subax keliyata markaasay ay ka yaaceen alaabtoodii bay ka yaaceen waad arkaysa diyaarado socoto oo maadartay inay maadartay ay kacdan rabta de ordaysade ayaa la daba yaacay waa awoodaha ilaahay weeye nasriga ilaahay weeye quwadaha ilaahay weeyaan markaasuu nin miskiina uu rabaa inuu iska dhigo kii nukleerka haystaba sidaa ilaahay u fashilinaya kii 30,000 ee maadaragtay askari keenay ee 10 sannadood garacay ayaa hadlaan ka carar cidna dhulkeeda lagama qaadi karo cidna maadaragtay haddii aan caqiidada iyo islaamnimada lagu tooso ilaahay nasriga la saartana waa la guuleysanaya dulmiga la iska daayay kuwa halkan isku dulmiyaya halkan isku leenaya wax leh halkaas uu xaqi yeelay halkaas ka xadiriya leh intaas waa intaa mid kalena waxa weeyaan waa diwaarkiiseeno dadkii masaakiinta dhulkii waa laga wada saaray guddigu shaqadiisu ka qabsan doonaa oo hay'adaha khusayso dhan dhammaantood wuu yeedhi doonaa waa weydiin doonaa idinkuna halkana ku sugi doontaan halkana ku weydiin doontaan waxay laamika la garanaya dhulka ayaa laga iibiyey soo ma dhammaantood waa baadi goobaynaa taana waa baadi goobaynaa rag badan oo ganacsato la weydiiyeena waxaan ogyahay warbaahinta weydiiso ma way xaliiliyeen annagu shaqo kumina ba yidhaahday yaa laga iibiyey markaa cidii laga iibiyey guddigu way dabagelaysaa hay'adihii wasaaradda ee khusaysana maad aragtay way weydiin doontaa qaarkoodna warqadihii insha allah waan u qornay way gaadheen saaka arrintan falastiin baa doonaya inaan ka hadlo dhammaanteenna waa mas-uuliyadiina saaran waa waajibina saaran dadka madaxda ayna xukuma ee wadamada xukuma muslimiinta waxa waajib ku ah dareenka ummadoodu qabto ee muslimnimo ee diinnimo inay ku hadlaan maanta dunida reer galbeed kuwa galbeedka ayaa ka hadlay oo qarsan kari waaye qaarkoodna ay falastiin taageereen kuwii xaqudirirka ahaye garanaya dulmigu wuxuu yahay kuwo badanna ay israa'iiliinta taageereen dulmiga samaynaya ummadda xasuuqaysa innagana madaxdeennu qof kaliya soo qaaday ma jiro waa waajib saaran in dareenka ummadda lagu hadlo laakiin shacabka somaliland oo dhani dhammaantood dareenkooga muslimnimo iyo iimaankooga iyo halganka dhabti wuxuu way muujiyeen aad baan ugaga mahadnaqaya annaguna afkoogii baan ku hadlaynayo waxaan leenahay arrinkaa waa garab taagannahay ciddii xaq doonaysa iyo inay janno gashaana halkaasuu ka bisil yahay dagaalkii waaniga kuuli waa anaba sheegay waaniga kuuli warqadii waa u dirnay maad aragtay markaa way imanayaan insha allah hadii la dhado 3-4 hay-adood ba khusaysa 5 hay-adood buu yeedhay insha allah waa weydiin idinkuna kana ku sugeysa ciidan madaniye ma ciidan beeleed buu uga jeeday ciidanka waa ciidan beeleed aad baan uga xumahay in 30 sannadood ama dhowr 30 sannadood ka bacdi madaxweyne somaliland madaxweyne ka oo si dimuqraadiya loo doortay oo ciidan qaran oo astaantiisa iyo maad aragtay miisaaniyadiisa iyo shaqadiisa wax waliba hufnaayeen lagu wareejiyey inuu maanta uu ku muusanaabo ciidan madaniye iyo ciidan qabiliya uu yidhaahdo waa fadeexad weyn 4-5 maalmood ama 10 maalmood uu madaxweynuhu ka aamusnaa dhacdadii ciidanka qaran ku dhacday waayaan ciidankii lagu weydiin weyad baabiisay weyaan baan oon u arkaa waana la weydiin doonaa madaxweyne muuse waana dembi inuu yidhaahdo jabada laga abaabulo dalka dhexdiisa dembi weeye waa dembi weeye dalkani dastuur buu leeyahay sharci buu leeyahay ciidamo qaran buu leeyahay ciidamadiisa qaranka haddii la doonayo ciidan wax difaaca fashilka laga ilaaliyo oo hantida laga cunayo ha laga ilaaliyo oo isku dirka dhexdooda la isku diriyo dulmiga la isku dulmayo ha laga ilaaliyo madaxweyne saasaan ku leeyahay ciidan madani waa sharci darro ciidan kale dalkan kama jiri karo hadduu madaxweynuhu isagu taageero jabhad beri toolo qof kasta jabhad buu samaysanaya wuxuu ka jawaabaya yuu oranaya jabhad ma samaysan kartid mar hadduu isagii jabhad taageerayo oo uu leeyahay ciidan madaniya uu jabhad ku sheegay waa adigu uga jeedo weyaanayn ciidan madaniya jabhad adduu uga jeedo qof kas jabhad buu samaysan karaa dee markaa madaxweynuhu isagaa sharci darradii bilaabay soo ma isagaa bilaabay waa sharci darro deegaankan xuduudo sharci buu dalkani leeyahay ciidan qaran baa difaacay dastuurku saas uu sheegay ciidamada qaranka ayuu sheegay ciidan boliis buu sheegay ciidan military buu sheegay mid wuxuu sheegay asluubeed buu sheegay dastuurkeennu ciidan hene haddii la cidi ammaanto ama cidi tiraahdo waa la samayn karaa macnaheegu waxa weeye waa jabadna dee hadduu madaxweynuhu fasaxo xaq uma lahayn isagu jabad fasaxo cidkas isla ma samaysan karo ma taageeri karo cid kalena ma samaysan karto dagaal bay qaadaysaa in dagaal soo walbarda kale lagu qaado
ميه كروق ما تحلبان يا سوق العيد كيبا سوق جبد ما جبد بعيد دخل قاط سوق جبد كان ليبا جبد عيد المدينه كان لي عيد كي قرنك مي واه شرع درد هذو عيد كي قرنك سوق يس قعد سوق ببرمو كان inu ka hadlaabay taas uu ka hadlay ee shacabka Soomaaliland iyo dadka war fadhiye ee dagaalka hadda hadda ciidan ay jabhad marayso jabhad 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 lagu urgeeyaa waad waa ceebta inagu dawlad baan nahay de waa inaan magac iyo sumcada qaranimada iyo dawladnimada aan ilaalno weey aan aad baan u dhageystay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed hadalkiisa aan wuxuu xogba ku doonaynaa isaga isweydiiyay may buu xukuma doonaynaa sharci darro kuma doonaynaa maalgashi ma rabnaa inaan iskashanno buuxi anaguna waxaanaynaa buuxi maalgashi kale oo aan cidan dakada maalgashanayno iyagana aan maalgashi beelo sameeyno wuxuu soo qaaday in Ethiopia Airlines wuxuu soo qaaday in biixdhanka weyna jalbu soo qaaday anuu waxaan aaminsanahay inay sifo sharci ku doonayaan meeshan aynu ku noolahayna dadkeena waa ogtay duruufta dhaqaale haysta dakada barbara ma aheyn 20 dakadood oo kale in la sameeyana dadka reer Soomaaliland bay danutay anigu aragti ahaan dakada waayo imaraadku dib waxay maal gashadeen maxaa la yiraahdaa barbara si fashal iyo kumal gashadeen inaga qaadan maayaan inaga qaadan maayaan walow madmadow badan ku jiray anigu waxaan qabaa hadii ay Ethiopia danaynayso oo si fashal ciyaay ku doonayso inay dakada sayil maal gashato in qaranku aqbalo oo waajib ku tahay inuu aqbalana ana u hadlaya konstituensiga la iga soo doortay ee atri dadkaaga yalka gobolka ka soo jeedi baatay waan waafaqsanahay in dakadaasi ma aragtay la maal galiyo because weligeed sayil aan tiktok maqliinay hadii inaga faa'iideysanay sayil maxay notarisa ma qiyaamo wax notarisa notar mays horta in la qaato iyo in la maal gashado waa laba kala duwan hadii barbaran la qaatay oo ay naga qaateen DM imaraadki dakad kale cid kale ka kareemayna waa dad si safaha fudud wax laga qaatana inagu ma nihin inagu waxaan nahay dad sharci leh Abiy Ahmed laba jeer buu isweydiiyay miyaa qof ku raba miyuu buu isfasha sharci ku rabnaa buu de haday in rum dhaqaalaha diyaduna maanta waa si loo balaariyo oo loo midayo diyada maanta wax badan baa la islaafsada anuu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolka joogina damba ugu jirtay in sayil arintida la furo oo malaf ka madaxweynuhu furo hadii aanay ku jirin in la istiijinayo hadii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mid ah ay dheefaan dalkooda dalka aan la qabyaaladeen aan waxan qabaa malafka in madaxweynuhu furo Abiy Ahmedna sida loola dhigil kareynayo guddi loo saaro waxay ka rabaan loo saaro muddo cayimanna baad aragtay maalgash la siiyo inaguna waxa ku bedelanaynadii oo dhaqaale ilaa wax soo saarka dakada adale ya isagu maalgashanaya laakiin si faan maalgashayn daan ma ogolin Ahmed Siciir Xirsi Urka Laanta Afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121